ku xidno badda cas 24 TV. War qoraal oo ka soo baxay xafiiska gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda jamhuuriyadda Soomaaliland oo nuqul kamid ah uu soo gaaray xafiiska warqabadka telefishinka badda cas ayaa waxa uu dhignaa sidatan ku wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta ku telefishinka qaranka Soomaaliland oo madaxweyne ku xigeenka jamhuuriyadda Soomaaliland oo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland u jeedo munaasabada fasaxa Isra wal Mi'raaj hay'adda shaqaalaha dawladda iyadoo raacaysa jadwalka maalmaha fasaxyada qaranka ee guud waxa maalinta axad oo ku beegan Isra wal Mi'raaj oo ah maalintii la dheelmiyay Nabiga Niisu baran xariis nabadgelyo korkiisa ahaatee maalinta axad ee taariikhda Hijrigu tahay 27ka bisha 7aad 1404 taariikhda miilaadigu tahay 22ka bisha 3aad 2020 shaqaalaha dawladdu waxay fasax ka yihiin hawl maalmeedkii shaqo ee wasaaradaha hay'adaha dawladda maalintaasi waa fasax hal maalin ah waxana shaqada dib loogu soo noqonaya maalinta Isniinta ee taariikhdu tahay 27ka bisha 3aad 2020 sidaasi daraadeed shaqaalaha dawladdu dhamaantood waa ka fasax shaqadii ay masuulka uga ahaayeen qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland maalinta axad ee 22ka bisha 3aad 2020 Allaah mahadle waxana warkani qoraalka ku saxayna gudoomiyaha hay'adda shaqaalaha dawladda Soomaaliland Farxaan Aadan Haybe wa cilmi Maxamed Umar Al-Muraj wararka telefishinka badacas Hargeysa.